halkan iyo xarunta guud ee xisbiga talada Soomaaliland hay'ee kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa maanta ka qabsoomay shir ay albaabadu xidhnaayeen taasi oo shir gudoominayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Soomaaliland aana gudoomiyaha xisbiga talada Soomaaliland hay'ee kulmiye shirkan waxa ka soo qayb galay xubno kamid ah golaha wasiirada saraakiil sare oo ka tirsan xukuumadda mas'uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga talada Soomaaliland hay'ee kulmiye iyo talaqabeeno markii kulankaasi albaabadu xidhnaayeen uu soo gabagaboobay waxa warbaahinta la hadlay محمد كاين أحمد وزير كوزارة أرمها كده سوماليلاند أهنا قدومية كحيانك كوباد حسب تلذ سوماليلاند هي كل مية وحنو فهي وحيالك كدعي ساكا أو بيشمي أي طبنتهاي وحشر السجويمي قدك فلنتا حسبك كل مية أو أي كفردين تراد عن سحين إيسا كورمka xusbiga ka badan xubno yar hawla ku maqan mooyaan guddiga fulintu guddiga wada fadhiyay waqti dheer oo ilaa imika baa la fadhiyay xusbiga markaas ka hoggaankiisa xusbiguna uu wada joogaa gudoomiyaha xusbiga afarta gudoomiye ku xigeen iyo dhammaan xubnaha guddiga fulintuna uu joogaa shirku markiisa hore waxa uu yahay fadhiyadii ama kal fadhiyadii caadiga ahaa ee guddiga fulinta ee xusbiga waxaana ugu badan ee uu saaka ka hadlayay waxa weeye oo marka ugu horeysa xusbigu bisha 22 May uu 20 jirsanayaa dabeedna waxa laga hadlayay sidii uu xusbigu isugu iman lahaa ee uu 20 guuradiisa ugu dabaaldegi lahaa ayaa laga arrinsanayay waxa kaloo laga hadlayay howlaha xusbiga ee caadiga dib u habeentooda dardargelintooda iyo dib u eegista qorshayaasha xusbiga uu leeyahay iyo qaab dhismeedkiisa waxa kaloo xusbiga uu ka hadlayay oo u diyaar garoobay xilligan imika lagu jiro waxa fooda nagu soo hayaan doorashadii ururada iyo xusbiyada dalka ayaa iyaduna maxaan ku raahday uu xusbigu u diyaar garoobaya arrimahaas xusbigu ka hadlayay arrimahaas maxaan ku raahday aad u falanqeynayay arrimaha nabadgelyada guud ee qaranka ayaa laga hadlayay iyo sida loo adkeynayo iyo sida dadka xusbigu iyaguba uga dabaaldegayaan ama ay uga qayb galayaan koobiyo 30 guurada Somaliland koobiyo 30 jirsatay iyo 18 May sida looga qayb galayo inay dadku xusbigana diyaargarowga qarankana ka qayb galaan nabadgelyadiisana wax ka ilaaliyaan howlaha xusbiga iyo go'aamadiisana waxay marayaan jaranjarooyinkiisa caadiga ah ee ka mid tahay guddigiisa fulinta ay ka dhantahay golayaashiisa ka dhisan oo ay ka mid tahay golayaashiisa gobolada iyo degmooyinka cali qamaceer kalsan TV Hargeysa